وحرب إلى الآد يأذي كما ذلك وحا أبا المرنة إنه مر لوادي مر صدحات لو سمرابون يتو يتري وقال واس حلقان كفرابة نوح ليسي وإن كل اسمان دولة لها هي مغالوين كبه مدانا قاد دولة وحان كتلين ايا مرتدى أدقريها السيحين إسان إنتاد كده إسان وينو سلقانا ريد وسمراب لبها من بغتال كل سكرتانا هتيلا نستو تدفع ولا كلاهذا انت كبعدي وعن روينا نمع العلم الحين جمهورية فضل عليك صوماليا ويسوي الصواب وسيسا حبالي شيئين انه شركة النوع عن وقع بسبو بفاكت الدلقات يو هقامين وموتيين على هيد ان هل كان ليسوي ما دو شركة عن وقع بسبو بل حوينا وعن كلها اعد بعض ما سنتها هذه رزي الوزارة يصاحب لك الله وحالغي يا بعدتك ان بلان مركان هل اعد بوصف فيرين ايانا وحي روانينا وحكا لشيك شيئا وحالي لقعين قيل تيري هوس الله ودقو هوس بقى وحدق لي مركا وحنا نقول له يا سنتا ان شاء الله تعالى سلاح الله قاس وايو هدي تقود ايها قاكتو حادو قاتا وحكا سلوه قار قاري ماشا وكب سنة مدة ديالين انشو نسيد هوسيانو وضع ضلي ايو قودهان حالة قودة ودى كاركتر لقوة قاتي waxaa jira waqtiga aan maanta ku jirro warmurtiyeedka waxaa ku filaa intii waa akhriyay inkii akhriyay warmurtiyeedka Cabdinuur laakiin waqtigan waa naqaana oo waqtiga la kala fakado ee sifada lagu sheegay maalinta qiyaamaha oo kale ay ka dhacayso oo qof walba u dhinac u boodayo xilwanaada kuraasta aad bay u jecel yihiin meeshu geli war looma yaqaano isdaba orod baa jira waa marka warka dadka beenta loo kala qaado waxaan ku raacsanahay saaxiibkay Saciid waraan baasha ka wada shaqayno oo soo wada dhaweyno oo isla wada wadno oo aan garanno waddanka aan ku noolahay midka uu yahay sida uu ku badbaadi karo xaaladda uu ku jiro waxa lagaga bixi karo waxay tahay inaan isla qaadano asala qof waliba ha qaato aragtida ah waddankani waa kuma xageen u soconaa maxaan ku badbaadi karaa labada qofka ugu yar haddaad isxumaataysataan dhibaatadu way soconaysaa waxaan rabaa in layswada cafiyo kulli wanaag laysu wada faro adaan maanta nidhaahno maxaan isu qabnaa qof waliba qof kale waxa laga yaabaa inuu wax sheegto laakiin waxaa ka horreysa inaan u wada turno haddii dadku ay caloosha wax isugu qabaan dhibaato badan baa waddanka gaaraysa in la iscafiyo lagana shaqeeyo midnimadaas waddanka iyo waddankeennu inuu gaadho ka baxo meeshuu hadda joogo uu tago meesha ugu dambaysan gaarayna haddii ilaahay dhaa taasina niyad furnaan isa saamixid iyo calool fayowga ku iman karaysa waxaan intaa ku darayaa shirkani wuxuu ahaa in mar hore laysu yimaado waayo wax badan oo mar hore la qaban lahaaba hadda dib inoogu dhammaaday oo dib u dhacay isu imaatinka iyo in wax laysla falanqeeyo wax laysla fiirfiiriya waxay saldhig u tahay isfahanka wada shaqaynta wax isla garashada iyo horumarinta waddanka horeyn loo sii gelayay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada waxaan rabaa inaan idhaahdo habato wada hadalku habato wada socodku kulamadu habateen si dadku haddii la kala baado warkaan arkaynana dadka aada loogu kala qaado xumaan iyo wax badan baa soo baxaya markaa in mad walba laysxog og yahay xoogaa laysu yahay waxtar badan bay leedahay shirarkan oo kalena wax badan bay ummadda lafteeda ay u yihiin waxtar waxaan aada iyo aada mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahadcelinayaa kulligiin dadaalka halkan qof waliba soo xilqaamay baarlamaanka waxaan rabaa inaan u sheego waxaad garataan waddanka aan joogno iyo mas-uuliyadda idin saaran iyo xaaladda jirta waxay ku fiican yahay waddankani kugu san in la yidhaahdo meesha aan hadda ka bilownana waa meel fiicanna waan gaarsiin doonaa khayr badan baan idiin rajaynaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada u mahadsan yahay madaxweyne axmed maxamed islaam hilmaan hadalku ma jiro saddex tan iyo barna afhayeenka madaxweynahan ahaa marka haddii hadalka afkiiga soo dafay ka raalli ahaada laakiin sirta taama ahee kaftankii madaxweyne daniya ahaa madaxweynaha kursiga aan ku sii haynana ay xoogaa ila tegay waxaan rabaa inaan u yeero madaxweynaha dowladda koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين صلى الله عليه وسلم مدحوينها دولة فدرال كالصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو رئيس الوزراء حكومة فدرال كالصومالية مدن حسن علي خير مدحوين ياشا دولة جوبلية الصومالية مدحوين كحجينك جلمدك بدونك برامانك جلمدك وزير هذا يحلبان هذا دولة فدرال كا وزير هذا يحلبان هذا دولة جوبلية هذا مرت الشرف كا مسؤولين تا أنت سقط مت رنتي أو سيداي شاغان مدحوينيالكي وهابين تاريخي أو مدن إن لاشاشاغا مركزتو سيداس أي تهي وحان رهنا أنجا ريوانكا ولي الري كويي كولان دالاس كولان كان قيرا دالي حسابتك درس دا برتا يسو إما دا يهدي لي راهو كولان بعد عاي والي سو إما دا هدي لي يسو إما دا إباتن كاس قير بو دالا إما تن كي هل يسو إما دا دي انت اللي يسو يمت قير كي أي بشي يعني عاو فرنا وحاشرف إن مدحوينها صوماليو يريز الوزاريسة عن شركي انت انكو قابلني دعوذي انو قد بني عطسيقي انا ينقل السوقي وقالان اي نقل السوقي وقالان اي اجيبين ان او كل ماذا سمن نماء وذا شقين ولا النماء صومان النماء له اسو التنازل له سا اكتهين مانتا مرحلة اي صوماليا مريس وحي اوباهانتاي وحيلي كلاقورة وحيلي دروفة بغن اي هايستان شعب كي صوماليات وغيران املادي اي اسبدشي وهاد اي ديرتاي اي فتهادة سعدان اي وبيال فتهايان وشعب صوماليات اي بيكو بحجران مرحلة دا مانتا لوجر او ساسو اذن iyey shaqooyin kii fiicnaa oo joogtada ahaa oo la soo maray ee Soomaali ay soo martay maanta waxay u baahan tahay oo looga bixi kara oo looga gudbi kara wada jir iyo in gacmaha la isqabsado dalka iyo dadkana loo turo si Soomaalinimo ah oo walaalnimo ah oo islaanimo ahna la suraaxo madaxda inta joogto oo heshiisay iyo madaxda kale oo Soomaaliyeed oo maqan meel kasto ay joogan waxay u baahan tahay in arrimaha Soomaaliyo isku fikir laga noqdo siyaasad ha noqoto dhaqaale ha noqoto doorasho ha noqoto horumarinta umada ha noqoto Soomaali maanta waxay rabtaa midnimo iyo wadajir iyo isu tanaasul iyo isu samir isu samray u baahan tahay hadii marka intaas la sameeyo daruufahan hor yaalo dhan waa laga gudbaa talada Soomaaliyo intaanada iyo in kala naga dambeyso ay u baahan tahay inay meesha ay maanta joogto ka sii gudbiyaan waxaan rabnaa go'aanka fiican iyo fikirkan aan sameeyney oo soo baxay shirka intaanada hadda inta joogtay oo noocyada kala duwan lahayd iyo inta naga dambeyso nala qaadan doonto inta dhimana inaan wada dhameystirno oo aan Soomaali jid fiican aan u sahminno saa ogtihiin dadka Soomaaliyeed baqrinta iska badan horey baan u sheegay shakiga iska badan wal istuhuma laakiin waxa jirto oo muuqato in waxa laga baqaayo oo dhibaato ah ilaahay nooma keenay aysan dhici doonin sida hoggaanka maanta dalku ugu sareeyo go'aanka siyaasiga ah ay qaateen oo ah in dadka Soomaaliyeed la isku wado oo annagana aan kow ka nahay ay u dhaqan gasho yay tahay tan hadda aan inta u fadhino waxa kale oo ogaadaysaan
faa'iidada ugu weyn oo maanta aan hayno oo shirkan ka soo baxay waxaa maanta hartay qudhuusama reeb iyo galmudug ku hartay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ma wada shaqeeyaan maantay hartay waa maqlaysan Saciid Saciid suu u sheegayay si fiican baa u fahanteen maanta wada shaqeyn fiican baa jirto dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si fiican bay u wada shaqeeyaan dowladda Soomaaliya dowladaha xubnaha ka ah iyo waxaan rabnaa dowladda ee xildhibaanada iyo madaxdooda guddoonkooda iyo guddoonka labada gole iyo cid kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo madax ah ayadana inaan fikirkaas wada qaadano wada shaqeynta ah iyo sidii marxaladan haddii lagu jiro looga gudbi lahaa sida uu sheegay Saciid waa runtiisa aniga naftirkayga dhowr jeer baan xildhibaan soo noqday ilaa iyo 12 sano waxaan ku jiray siyaasadda Soomaaliya marxalado kala duwan xildhibaan wasiir intaba waa soo ahaa markuu waqtiga dhammaado walwalka ugu badan oo imaanaya waxaa waaye maxaa la noqon doonaa xilkan ilaahay baa bixiyo wax la noqonayo male adinkaa dalka madax u ah xildhibaanada adinkaa siyaasiyiinta ah adinkaan idin naqaanaa adinkaa shaqo fiican soo qabtay waan idin kala shaqayn doonaa yuusan walwal jirin darajada ilaahay baa bixiyo annagana dadkii saaxiibadiina ahaa oo kulliigiina ahaa oo in la soo shaqaynayo aniga hal sanaa xildhibaanimo iyo wasiir mooga xildhibaan iyo wasiir baan ahaa waa dareemi karaa marka dadka Soomaaliyeed oo dhan inaan siyaasi laga wada dhigi karin ninka maanta xildhibaankiisa oo wasiirka iska bax ma sahlano maxaa yeelay dabakaayana ma furan karo siyaasaddii uu rabo inuu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya horey u sheegay wuxuu yiri dhibaatadan haysata siyaasiyiintii Soomaaliya oo badatay wey kun wasiir oo wasiir kale wasiir sii rabo wasiir kale wasiir sii rabo marka waxaan rajaynaynaa insha allahu isfahankan fiican iyo oo galmudug ka soo baxay inuu sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo goboleedka galmudug iyo xukuumadiisa iyo shacabka reer galmudug oo ayagana sidaasoo dareenay ma jirto wax kale oon dareenay male wax kale oon naga maqlaa ma jirin waxaan inta lagu sheegay karin bas aan dareenay oo aan ayaduna waa laga soo tabaabsheysan doonaa safarka dababarka la soo roqday haduu ilaahay yidhaahdo aada iyo aada u mahadsantihiin guul iyo sharaf aan idiin rajaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh